wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay mareekanka wuxuu yiri dariskooda yahuuddu haddileen hana duqeyeen dabaabadka halista guryaha uga dumiyeen degdeg hawga gooyeen biyaha hana dulleysteen dumarkii ilmaha diifta qaba duhur halayeen difaaceeda Israa'iil ilaa daw u leedahay dalweynaha Ukraine inuu bareer Ruushku ugu duulo oo darafta bari iyo qabsada daanta koofuraba dambi aadanaha laga galo durugsan weeyaan arinta inaan daawano saa isaga deyno dulqaad uma lihiin waa inaan dab uga diidnay dacwadna ku furayo Putin waaran loo diro ee dunidana dalku safar ku tago laga afduubaye dulmigi bataal lagu yaqaan maanka doorsame dooddiisi waa taa xilligan duqi Mareykan war Axmed oo dhaxdhaxnimada warbaahinta galbeedka ka tagtay waxay leeyihiin 800 qof ah ku dhimatay Gaza 200 qofna waxa lagu dilay Israa'iil marka waxaan la yaabay shacabka yahuuddu xasuqday oo Gaza ku baabay waa dhintay leeyihiin makanay caadishay dhaam u gaanta telefishin ka fiirsada burburka qasa waxaan ku soo xusuusnay qari xisoobe war abdullahi warmay sida qari xisoobe wuxuu ahaa maalin sabti ah 14kii october waxay soo wareegtana maanta waa sabti 14kii october marka waxaan la yaabanahay Israa'iil inay shacabka Falastiin la isoo waal la yaqaan sababtay u sameeyayso laakiin kuwa shacabka Soomaaliyeed la yaa yaa yaqaan sababtay u baabeenayaan warramiyo marti guud ahaan magaaga Lungorada u martu gudaha hoobo langalana ee maxamed ashal nagadaayan warmadeeyo waxa hore loo yiri dabku wuxuu ka shidan yahay dunidaan muslimiinta inta ay ka degaan ayaa loo dan leeyahay taahay ka dambeeyo duulaanka ayaa wada warbo kala maanay sawti leeyin kula jooga laba xanto hayaay war bashiir ma jiri baa socota war hore waxa loo yiri shababku waa khawarij qofka ay dilayaan waxa ay u dileen ma yaqaan iyaguna dadka ay dilayaan waxa ay u dilayaan ma yaqaaneen war may falastiin qabtaan war yar aan idin su'aale kuma nabadidka nasiinow diiday kuma nabar isay in badan ku nafuuday naxliga wadankeena ayaa ku dhaxnaxshay war bashiirow wa su'aal daweyno mada hadalinaysi war waaq law naftirkaagu jinnada koofurta la wuqooyin laga waayay adoo dagan u fiirso wajedada la deeqsi war adiga hurdee miyaan lagu dhayn shacabka falastiin in la laayo waa banaanta midka Israa'iil in la dilana waa dambi waana la soo haystaa waliba wa mareegan asaasan fadwooday reermadu waxay dhahan ma dhimana waa dhuntay warshiid oo dhan baa sidaasa wanaaga gaad waxay ka maraysa nafla cali iyo orod watano ku noogne man deen kareysan war wax ka tagtay xabaliyo ninkeedi lokala tagnoqote lokala tagnoqote war waqlo waxaad ka tagtay naagti walaalka shalay qabay ninkeed noqo kiyon dhimanin oo nool war abdi ku soo maadna waa baxay miya kulli rag qaar jili markay galaayaan kamerooyinka waa loo ogol yahay war kala maanay war ma haysane abwaanka galbaday ahna macallinkii labaad waxa la sheegay 2022 isaga iyo dhalinyaro kale in dawladdeenu ay sagootisay oo saaday oo 10 taabtay iyagoo wafdi ahna laga qaaday isgoyska banaadir kamerooyinkooda iyo taleefannadooda wax duuban ay wateen kadibna ay si weyn oo heerkeedu sareeyo u soo dhaweeyay dawladda oo hadda ka hor noo sheegay boqor buur madow muddo bil ahna meelahan dadka loo wado ogolayn la tustusay tababar kooban oo fast aid ahna la soo siiyay yaa bekeemna fast aid ma ku jiraa bumta ma la soo baray warba macallinkii galbaday wuxuu dhigay ka daran warwarka naga dhex galinina waxaan idin iri bil kadib iyagoo fajaanji ahay soo noqdeen war fajaanjiga aad sheegaysa dadna nag duunina aad ahaytay warmaday oo say wax lagu faansiyo dowray soo qaateen baa lagu yiri war macruuf haaji wuxuu yiri abwaanka tagay waa laga gardarna sababtoo ah gabayow
وانت تريان لا قرويني هادنا جامعاده وانت تغيو عشان ركب حيان لا فهمي ويني هادنا بوغه وانت قريان لا فهمي ويني كدبنا انت حناقو قرح نو دونت سيانو فهنو ورانيغو وحان لا يابانahay ددكانو دغمله دميرنا ما له انا ما فهمان صوتو عقبيه بدنو هورو اوو شيغاي انو نيمان كاسي هي حتى وحو شيغاي مقدشه ان قف دمير له كنو لان كيرين هدا كدب حركوين كاد ايغو اوغتيين ملوه وا حارانه وانا لا فهمي واي وليبا markii la fahmi waaya asagay inta yaabaya wuxuu yiri war ma fahamteen far waa weyn hadda dadka waa ugu sheegay laakiin si loo fahmo aakhirkii inuu qarax doonto danta ku kaliftay war abdullahi sultaan tuma diilaheen naarisa wali baare dadkan la hadlayaaba duhi iimaan leheen dul iyo hoosna waan ugu sheegay dhaga uma daloolaan war wala weynay war ma haysaane dad badan ba jooga bar ala kulli hal war yidamaantis dadkana war mooga ah nageeyay waxba ma qarin war xogaha sirdoon ee hadda soo baraarugo la helay waxay sheegayaan nageeyay Cali Qalif magciisa saxda inuu sanahayne la yiraahdo Mustafa Muhammad Maxamed kaasna waa ahay magac afgarasho sanadahan ku qaraabanayay ala kulli hal dadka ninkii dili jira usida beeshaaya dur dadka ninkii dili jira usida beeshaaya dur war kala maanay siyaasad yahuud iyo qawaarij ku mashquulsheene jacaylka waxa idin kaga sheego jacaylka waxa u darana la yiri marka qalbiga israba ay isfahmi waayaan wiili gabadh xiriir laha ayaa markay isfahmi waayeen xiriirkoodi jarmay laba maalin markii la joogayna gabadhi waxay wiilka u dirtay fariiq qoraal ay ku dhahayso ninkii aan kala tagnayo waxaan kaaga soo dirayaa salaam gurigeyga waxaan hooyaday u raacaya suuqa si ay soo dukaameysato waan ogahay inaan kala harnay balse karaali noqo gacmahayga u bartay inay wax waliba ku sheegan wiilkiina wuxuu ku jawaabay qofti aan naftayda qalbigayga ka jarayay fadlan soo daahin sababtoo ah codkaada ayaan u xiisay qalbi guuran miya qoslagu godla solomoran arwaa kala la yiri qalbi jaceel galay ma qalbi jaceel galay ma qusahay arya ma falantin manni wax jacal qawaarij aad ilaahay war gabadha soo wacday baa lagu yiri war kala maare war ma haysiine hawdki ciid ciidka oo nimanka qawaarijta laba todobaad lagu dagaalamayay markii laga saaray kadib waxaa la go'aamiyay meel bannaan in laga dhigo saacadan aan in la hadlayna cagaf ayaa ku jirta wixii geed ahayna waa laga bannaynaya mustaqbalkana dadka deegaanka beera ayay ka dhiga doonaan qawaarijta mar inta soo gasho ku gamba mayso oo boo dhateen xasuuq soo dambi ma ahan wargeelo muxuu daaqaya hadii dhirta la laayo war cada waa ku gambanaya lagu yiri war ciidka hadii laga saaray booliis shabeello ma laga saaray war boola shabeello hadii laga saaray iyagana ma la duugaya war go jacada goormaana ugu dambeysay war boo boola kaaga dhaw war qiyaaray ba qaran oo kale ma nayso saartay halayaan ku riyooday qodobka ugu culus waxa uu ahaa doorashooyinka soo socda musharaxiinta ka qayb galaysa heer xildhibaan ilaa heer madaxtinimo in shardiga koowaad looga dhigo inuu yahay muwaadinka qayb galay dagaalka dalka looga xoreynayo qawaarijta warwaaqi gobnimadoonka Soomaalidu waxay dhigi jirtaa la yiri gabadhiisu guur mala ninkan ka qayb galin xoreynta dalka hadda marka ma waxay maraysa doorashada wax ku mala ninkan dagaalka shabaab ka qayb qaadan hadii malyan meedo malaayeen dhamaato madidin shisheeyna maamule maayo aan maqli jira war abdullah hadda waxaa lagu bedelay hadii malyan meedo malaayeen dhamaato madidin qawaarijna maamule maayo arriyada samayay abdullah wuxuu u bayri shabaab ka duurka ku jira hoow shedalaga ma soo shabsho daraaha lagu shide shedalaga ma soo shabsho daraaha lagu shide war abdullah wadigay saaxiibka shabaab maxaan daba dhigay war waxa kale la yiri geel shibaaxay beer iyo sidii neef shirma u booday dadka iyagu shaka lagu qabiray kama shahaadaan dulmi uu shinkii galay hadii shaaca laga qaado inta aanu sheediyo ku fidin shaqalkii codska sharci kama reebeshanta laga horgeeyaa warba war ma haysanayne doorasho waa in la iska daayo mas'iidan yaa yiri war bashiir oo Soomaaliland bay xuduudkeedii rasmiga ah soo gaadhay war muuse biixin oo doorasho rabin horaan loo ogaayo maxaa kale cusub ururka waa dhax aradhiina waxa garow ka dhacay waa la yaabay oo ma doorasho yaa durba dhacday ma qof iyo codkii yaa ansax noqday yaa ku soo baxay he oo hadda xasan shiri abgal ma la doortay war doorashada sin sheegaysan ma yeeto lafta garan wajiga lama yoolay dagaalka gawaarigta bilaawe baliya war ahmedoobo waxa la yiri waa ninka ugu muddada dheer madaxda Soomaaliya soo martay oo dhan marka laga reebo maxamed siyaad wah
kisma ayna ma boqorto ilin badali war maday uu sharif xasan intaas ma joogina naga joog warba wanaama wareereba tiin oo la waramayaa warkayga dhexgeline maanta doorasho garow ka dhacday war dib loo dhigay sootila laha oo aadna muddo kororsii muddo ka hormar ismi lagu bedelay war xulayska soo mucaaradku ka imaaday war dani waa tanaasul badane war arin kama fardhiya ku kalifay war marba hadii doorashada budlaan la soo hormariyay waxa xaqiiqa ah ku dayo buntilan ku dayo sidee dawladdeedu tahay waradba warba ma baahdo idinka isku filanay doorashada waxa ka dhacday iskuul weeye ardaydi baan hadda gudoomiyada dooranaysay kadibna waa la isku dilay hadda dhimashada dhaawacba waa jiraan iskuulkiina burbur xoogan baa soo gaaray war hadda bashiir oo hadii garow waa ardaydi iskuulka saaxil ugu dirirayaan tii weynayd maxaa laga filanaya warba budlaaniyada daneeda ka taqaan war hadda ardayda iskuulka dirirey ma mucaaradi muhaafid awl kala ahaayeen doorashada saxgee ku dambaysa hadda war doorashada iskuulku markii ay dhacday oo macallimiintu ku dhawaaqeen cidii heshay ayaa dhinaci kala carooday tii ka dhacdana waa la yaabay dagaal farax la iskaga gubtaana bilaawday hadda dimuqraadiyadii iskuuladii ay ka hirgelin laadahay war madaxweyne xasan sheekh wuxuu yiri November 2024 doorasho ka horeeyso maamul goboleed ka dhacaysa ma jirto oo baa wadanina ma ugu dadheen na waranagu mar horan u goosanay in baa wiiran maxaa laga yiri wararta SSC qaatuma ma la aqoonsaday haani lafta garan kursiga ka haysaano bay dhawil lug ka seedayna la hayeen dhagdi oo wala dheegday he wararka ku soo boodinay madaxweynu wuxuu yiri heshiiskii madasha wada tashay qaranka waa la dhaqan gelinaya dalkuna laba xisbi buu yeelanaya doorashooyinkana waa la mideynaya cidii nagu diidan waxa laga rabaa waxaana ka wanaagsan inay tiraahdo madaxweyne qodobadiisa shalay waxay u eekeyd halaygu qaato anaa dhahay wararta madaxweynu furuntii muku noqonaya masaayanta uu ka nasanaya warxan iyo fi akhbaarad sheegaya madaxweynuhu inuu safiir iyo wasiir dhexa meel ku kala ogaan doono warba waqaar badan wax tarin ba jira madaxweynuhu saa yeelaya war cala kulli xaal waxa loo maleynaya ilaa bur iyo biyo loo kala baxo madaxweynuhu inuu santimaha jara doonin war hadda soo libaax waa ka maayo war waa wax dagaalka laga rabaa cabsi cabside ah libaax soo galay daga wara war libaax bahal weeye ha u gafin madaxweynaha war waa laga cabsadaa libaax naga da Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig